xildhibaasiid warsame jaama oo ah gudoomiyaha guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta golaha wakiilada ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay ciidamada ka socda waddanka Itoobiya oo uu sheegay inay yimaadeen deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Sool waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku yahay deegaanadani uu sheegay inay yimaadeen ciidamada ka socda waddanka Itoobiya ayaa ah deegaano dhawaan ay culad ku dhaxmartay laba beelood oo walaalaha oo halkaasii wada dega isagoo ka hadlaya umurtanina waxa ka mid ah hadaladiisi geesa kale xildhibaan Saciid Warsame Jaamac waxa uu ka hadlay sun ay damacsan tahay inay ku aasto dekedda magaalada Berbera meel u dhow shirkadda maamusha dekedda magaalada Berbera xoo ku soo galay ila sanadiin ila ciidamadii kilkshana dowladubi gudlan waxa lagu yiri ergadeena halka ka tagtay qaab reereed ayaanu ku xalisanaynaayna daayaa lagu yeelo mar haddii ay maanta marayso arrintii aynu inagu lahayn shacabkeen markaynu nagu kala celin kari weyne waa ta keentay tamar darada iyo maxay ahayday cadaal darada xukuumaddan iyo maamul xumadeedu in si toosa ay ciidamada Itoobiya intay usoo galeen iyagoo wata garaadadoodii salaadintoodii gudlaan kuwa xamar iyo kuwa Itoobiyaanta yimaadeen maanta arrintii la dhex fadhiyo waddanka gudihiisa lagu dhex fadhiyo ciidamo ajnabiyana joogaan kuwaynu halkan taagan yihiin adana markaa waxa weeye waxaa kaloo mar hore iyana laga dhawaajiyey in madaxweynihii Puntland oo isla yimi baran wasiiriisa kula shiray iminkale ka dhisay xaruntii baarlamaankaba malaha xukuumadda meesha joogta inta halleeya u badqabta wixii soo joogaa dalka ma laha inta halleeya u sokoysan cashuurta ku kordhin yaqaanin arrin kale oo ay xukuumaddan ka adag tahay inadeer ma jirto maalin walba halkii ay shacabkii Soomaaliland ee maxay ahayday ay doorashadii ku kala fogeeyeen ay dib isugu soo celin lahaayeen oo isku ay raacdeen lahaayeen oo ay qodaxdii ay doorasho ka tagtay baadi goobi lahaayeen iyagaa kala saara oo maalin walba taageero hebel iyo hebel iyo reer hebel shaqado danna kama laha xukuumaddu waxay jeceshahay inay ka soo yeenaato halkan waxaan kaloo ku darayaa haddii aan miidiyaha aad i wareysateen arrin muhiima waxaan ansixinay xeerar deegaanka oo muhiima way furi la-yihin kuwii lagu soo qabtay bacda ayaa maxkamaddii diidan tahay ee xeerku mamnuucay garsoorayaal baa diidan oo hortaagan hadday xeerka garsoori ku hor yimaado muxuu xukumaya kii wax ku xukumi lahaa waxaasuna waa dabca dowladda ma meesha ka jira waxaa lala yaabay oo kale iyadoo aan hore u sheegnay Berbera nimankan Dubai boort la yiraahdo meel ay nooga timi garan mayna anagu heshi waxaa noogay markii noogu dibasay iyadoo la yidhi waxaa la dhisi doonaa Berbera boorta toorta wax la yiraahdo oo ay sheer ku yihiin Dubai boort iyo Somaliland goor ay Dubai boort la wareegtay Berbera boort la wareegtay xukunkaana uu garamayn horta waxay ahayd in la dhiso kambani leh Berbera boorta toorta oo ay sheer ku yihiin Somaliland iyo Dubai boort nimanka lacagta ilaa labada sano guranaya iyagoo lahaynin sheerkoodii meel ay ku shubeen iyo akoon dhexe aan lahayn waxay ku darsadeen tii hore dhici waxay ku darsadeen inay qashinka oo qashin qub intan ay noqoto waddanka maalin walba qashin ku asaa inaan la weydiin waxa soo degay sun iyo hub iyo wixii yahay waxay doonay ka soo degay wixii ku qarxay barigii hore containeru ku jiray iyagaa soo dejiyey xukuumadda ma dawar say ku yimaadeen muxuu ahaa yaa wati midna isbay weydiin haraagoodina waa ku aasay dekedda dabadeedu maanta waxay naadinayeen maanta qashin cusub ay aasayaan geesa kalena fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo ay socotay dood xildhibaanadu ay ka yeelanayeen xaaladda guud ee waddanku u marayo ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen haddii saami qaybsiga doorashooyinka aqalka wakiilada lagu heshiin waayo ay dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ay is casili doonaan gobolka Awdal intaasoo jeer buu hadlay xildhibaanada hadlay
halkaasii ka tagay intaa soo jeer la tashi bay dadkoogii ugu tagay intaa soo jeer bay ku noqdeen war maxaa laga rabaa marka xaaladii ugu dambaysay ee isagu weliba uu ballan qaaday ee uu afkiisa ka yidhi ee miidiya wax walba lagu hayo tiibaa maata looga fadhiya suuragalna noqon mayso in la yidhaahdo weliba sida waayo baraa la qabanaysaad maqlay in hadhowna la soo saaro si degdega loo soo saaro wax macquula maaha wax loo fadhiyoona maaha saamigii waa in xukuumaddu iyadoo hogaamisa xeer soo celiyo halkan lagu soo celiyo marna wax lagu soo celiyo waa ogaa halkan uu ka dhammaaday go-aan baan ka soo saarnay golaha buurtiyo golahan baa imreen waxay lahay xaaladaa tala qaran halaga yeesh maxay nagu soo celinaya maata maxuu halkan noola yaala maata soo nagita gobollada la soo maray go-aan laga soo saaray shanta xisbixtaa loo saaray ee xisbiyada ka gududay ee madaxweyne oo quraata u taalo maxaa laynoogu soo celinaya ma golaha go-aan ka gaari kara maata shir guddoon inaad qabataanba maa xaaladii naga gudubtay aanan hawlna nagu qaban karin waa dib loo celiyaa xaaladda ila horaan ugu cadayna horun laynoogu gudbaynaga berhirtana waxaa lasoo wadaa saddex bilood afar bilood markay ka hadho xaaladda haddana ka gaari mayne hala waxay taas suuragal noqon mayso macquulna noqon mayso xildhibaanada ayada gobolka awoodna kolleyt tulooyimaa isku noqonaynaa gobolkiina tulaa kolleyta loogu noqon doonaa waxaanan leenahay socon mayso hadday nagu kalifayso saddex iyo tobankaaga dhowr iyo tobankaaga xildhibaanaa ina iska casilno maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariq star tv hargeysa